halkani waa deegaanka godana oo hoostaga santarka urmada ee degmada Galaad ee ismaamulka dawladda ee Soomaalida ee Itoobiya waa deegaan istiraaji waxa uu dhacaa xuduud beenaadka dawladda Soomaaliya ee Itoobiya godane waa deegaan saaran shaaga suudan beenaadka isagoo dhanka barika yar u durugsan wax ka yar 5 km waa goob muhiim ah marka laga eego dhinaca ganacsiga iyo socodka labada dal godane wuxuu deegaanada ku xeeran kaga duwan yahay waxyaabo kale aan laga helin deegaanada dhaa xuduud beenaadka waxyaabahaasi waxa ka mid ah godana kaga duwan yahay deegaanada ku xeeran sida anteenada oo joog qadka oo laga isticmaalo deegaankoodana waa xuduud la wadaagta markii dhanka Soomaalida la joogo ha koonfurta ka ciga magaalada Caabudwa markii dhanka dawladda deegaanka Soomaalida la eego waxa waqooyiga ka ciga degmada Galaad oo ah degmo ka tirsan gobolka Doolo godane magaalo hodan ku ah ilbaxnimo isla la wadaagin deegaanada ku xeeran godane magaalay ku nool yihiin bulsho kuwan soo dhaweynta iyo tixgelinta martida godane magaalo iyo deegaan ay dadkiisu dayaceen oo qabatabashooyin badan ayna ka mid yihiin la'aanta xarumaha caafimaadka waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha shafiic aadan shafiic shabeelow cabdi falax falax cabdi yuusuf cabdi waaq